halkan oo ah xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, ayaa galabta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay soo agaasimeen culimmooyinka Ahlusunna Waljamaaca, taasi oo lagu maamuusayay dhalashada Nabigeenna Maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaah yeele. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyihii hore ee golaha fulinta culimmada Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabdirasaaq Mir Al Ashcariye, culimmooyinka xaafadda Isli, haweenka iyo carruurta. Ugu horreyn, dadyowga ayaa socod dheer ku soo maray xaafadda Isli, iyagoo ugu dambeyn iskugu yimaaday goob loo diyaariyey in culimmadu dadka kula hadasho. Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay culimmadii munaasabadda kasoo qayb galay, iyagoo ku dheeraaday ka sheekeynta xabiibkeenna Maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaah yeele, iyo wanaagga ay leedahay in la weyneeyo dhalashada suubanaheenna Maxamed. ربي على مصطفى كم من على صل يا ربي على طه مولى الأتقياء صل يا ربي على طه مولى الأتقياء يا ربنا بمحمد وبطلعته وبنوره وبسره وسريرته وبذاته وصفاته وفعاله وجماله وكماله وحقيقته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، صلوا وسلموا على سيدنا محمد الذي ذاب الصحابة عشقا في حضرته وفي ذاته. روى البيهقي أن رجلا من الأنصار أتى سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم فقال: إنه يأتيني وقت أظن أنني إن لم أرك فيه أموت، ثم بكى هذا الأنصاري. ودم بين وحا مناسبة سو خري غدوميي هوراي غلاها فلينتا علمدا اهل السنه والجماعه شيخ عبد الرزاق مير الاشعري اسغو تباحي مدنانتا مالين كان قيمها له سيده كلنا وماد اوليي مدحوينها الصوماليا حسن شيخ محمود sida wanaagsan oo ummada Soomaaliyeed ugu hambaliyay maalinkan uu dhashay xabiibkeena Maxamed isagoo dardaaran u jeediyay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan mahadcelin ballaaran u soo jeediyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee si public ah munaasabadda Rasuulka sallallahu calayhi wasallam tahniyad ugu soo diray. waxaan leenahay madaxweynow, taariikhaad qortay, waana ku mahadsan tahay adiga xukunka aad haydayn haddana ugu jirtaa inuu joogo iyo amni in lagu helo gacantaada. inaad waxa aan sugayna, laakiin waxay tahay wuxuu yiri wiilkii aabo waa sidaasood ula soo dhowaataa wiil wiilkii aabihii la hadlaayay. madaxweynow, waxaan sugaynaa sida xafladaha sanad guurada tacalanka iyo xafladaha kaloo waddanka loo weynaynayo, inta aad qorshe u samaysid in waxa weeye bulshada qaybaheeda kala bedelan oo madaxweynuhu hoggaaminayo in ay maaragtay xafladaas noo suuro gasho, oo madaxweynuhu oo soo dhex fadhiista bulshadiisii iyadoo looga sheekeynayo siiradii Nabiyullaahi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. labbayka yaa rasuulallah, labbayka yaa rasuulallah, labbayka yaa xabiiballah. waxaa laga sheekeynayo waa siiradii Nabiga. inaan dheereeyo ma doonayo, waxaan rabaa ka soo qaybgalayaasha, hoggaamiyeyaasha, mashaayikhda, asharaafta, saxaafadda, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, dhammaan bulshada qaybaheeda bedelan, waa mahadsantihiin. Jazaakum ullaah khayra. Cabdifitaax Maxamed Xasan Cabdifitaax Farax Sane, TV-ga Shabeelle, xaafadda Isli, magaalada Nairobi.